madashii labaad ee sanadkan ee looga arinsanayo arrimaha bini'aadamnimada ayaa ka qabsoontay magaalada Baydhabo oo xarunku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ay wehelinayeen wasiirro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada ee qaabilsan wasaaradaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Madashan waxaa daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyagoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha deeq-bixiyaasha. Waxay ahayd maanta farxad annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan diyaar u nahay annagoo qorshaynayna dowladda federaalka inaan la shaqeyno sidaa laalahay sidii nagala shaqeynayso samafalka iyo hay'adaha samafalka iyo sidii dadkan looga bixin lahaa duruufaha adagay ku jiraan. Annaga waxaan lahay waxaan nooga aadan diyaar inaan la nahay kala soo qayb galaadiiyo wakti xukuumadda federaalka shirka arrimaha bini'aadamnimada oo maanta si kasbira uga furmay magaalada Baydhabo. Taasi macnaheedu tahay aad kuwa qabtaan ra-iisul-wasaaraha xukuumadda federaalka inuu shaqo fiican oo dibadashiinta iyo arrimaha qaramaynta ciidamada uu ka wado maamulka goboleedka Galgaduud. Taasi waxay tusaysaa in dowladda federaalka ay kala soo qayb gasho maanta Baydhabo shuuraha ka furmaya ra-iisul wasaaraha shuuga Galgaduud, isu soo dhawaanshaha iyo kalgacaynta iyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Xiriirka annaga iyo dowlad goboleedyada naga dhexeeya waa mid guura oo si adkaanaya marba marka ka dambaysa, oo qoto dheer oo wada shaqeyneed oo iskaashi oo wada tashi. Xiriirkaan ilaahay intiisa waa si adkaynayna waynuna sii xoojin doonaa dibacdooyinka dastuurkana qeyb weyn oo la xaal ee ka qaadan doona. Daahfurka shirka kadib wadahadal albaabada u xiran waxaa yeeshay wasiirada maamul goboleedyada iyo deeq-bixiyaasha, kaasi oo warmurtiyeedkii ka soo baxay warbaahinta u akhriyay Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. wadashaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedka iyo muhiimadda ay leedahay daadejinta gargaarka bini'aadamnimada heer federaal heer maamul goboleed. Waxaana madasha la isku raacay qodobada soo socda: koo, in la xoojiyo wadashaqeynta iyo xogwadaaga wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradaha iyo hay-adaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee heer dowlad goboleed, in laga wada shaqeeyo sidii hoos loogu daadajin lahaa arrimaha gargaarka iyadoo la gaarsiinayo heer tuulo si loo dhiso awoodda u adkaysiga iyo naqso ku soo jawaabidda masiibooyinka dadka heer gobol heer degmo ilaa heer tuulo, in la joogteeyo kulamada iyo shirarka si ay taasi u noqoto fursad aqoon wadaag iyo iskaashi u dhexeeya wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradaha hay-adaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka heer dowlad goboleed. Cabdullaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.